inaan bulshada u iftiimino dhacdadii habeen hore dhacday oo ahayd dhalinyaradaas sameeyey dembiga fooshax. Kiisku wuxuu dhacay maqribka markii laga baxay nusaac meelahaas, wuxuu ka dhacay X control. Kabacdi halkaasaa xogta laga helay oo laga soo qaaday ninkii dhaawac ahaa, iyaguna ay gaarigii kula tageen. Intaasba waxaa lagu jiray 24 saac gudahood in la helo kiisku suu dhacay iyo meesha lala aaday iyo sababta ay ula tageen gaariga iyo nuxurkiisa lagu jiray. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shacabkii ka qayb qaatay, odayaashu ugu horeeyaan Nabadoon Mursal iyo odayaasha kale la socdaba ay si adag ula shaqeeyeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska ay ula shaqeeyeen, ciidamadii ka qayb qaatay oo inta badan hawshaas waqtiga ku bixiyana. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood ciidamada gobolka Bari jooga, gaar ahaan booliiskii xogta iyo dabagalka gaarka ku hayana. Aad baan ugu mahadcelinayaa shaqadii ay qabteen iyo waajibaadkii xaqa loogu lahay ay guteen. Sidoodaba ciidamadu waxay u xilsaaran yihiin inay ammaan ka shaqeeyaan, hantida dadka badbaadiyaan, dadka naftooda badbaadiyaan. Dhammaantood waa uga mahadcelinayaa shaqadaas ay soo qabteen. Ilaahay baana ku xamdiyeynaa in Ilaahay nagu guuleeyey. Wax kasta Ilaahay baa fudeeya, Ilaahay baana waqtiga siiya. Marka Ilaahay baa ku mahadsan inuu nala kodliyey dembiilayaashii, gaarigii hubkay wateen, iyagii dhammaantood inay gacanta ku jiraan, sida uu Nabadoonku sheegana in sharciga la geyn doono, maxkamaddana loo gudbin doono. Markaa kabacdina ay jawaabtooda helayaan. Ninkii dhaawacmay iyo ciddii wax gaareenna waxaan leenahay Allah u boogadhayo, Ilaahay ha khaatumada khayr ugu khatimo. Si wanaagsan baan Ilaah ka baryaynaa inuu ugu noqdo. Waxaana leeyahay dadka shacabka ugu baaqaya gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, gaar ahaan dhoweeye, waxaan ugu baaqayaa nin waliba inuu dhoweeye wata gaarigiisa inuu taksi lambar ku dhigo. Nin kasta waxaa laga doonayaa oo shacab ah gaarigiisa taksi lambarka inuu ku dhigo, oo waxa weeye waadaxa oo la garanayo. Dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa mar labaad inay arrinta ay hirgeliyaan oo meesha le ay aadaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa xilli kasta inay ka fishaan cid kasta oo qori sidata ama ay ka shakiyaan inaysan lacag ahaan u qaadan. Waxa weeye ay iska hubiyaan, hubintu waxay ku jirtaa badbaadadaada iyo gaadiidkaaga. Waxaa laga rabaa intaas weeye. Waxaa kaloo la rabaa shacab weynuhu inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxaa muhiima in la wada shaqeeyo. Danteenu waxay ku jirtaa iyo nabadgelyadeenna, qof kasta gurigu ka soo baxayo, meesha ka soo baxayo, nabadgelyadeenna ka wada shaqeyno. Inaa fariinta yar oo aad heli kadhaan ama arki kadhaan inaana siisaan. Waxaan u adeegaynaa bulshada. Waxaa gobolku noogu dhacaa waagu noogu baryaa inaan bulshada u shaqeyno. Waxaan aad iyo aad bulshada ugu baaqayaa dhammaantood way nala shaqeeyaan, laakiin waa intaas oo laga laba jibaaro. Oo qof kasta oo beerta jooga, kan waxa weeye meesha gaariga hadda laga keenay waa Garas, toga Garas weeye. Qof kasta oo meel jooga waxaan ka codsanaynaa inuu si dhow laamaha ammaanka, booliiska magaalada ka shaqeynaya ula shaqeeyaan, si nabadgelyadu inuu ku socoto. Oo qof walbaba nabad ugu shaqeysto, ugu soo tooso, wax ugu barto, masaajidka u aado. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan shacab weynuhu inay nala shaqeyn doonaan, si dhowna aan ula shaqeyno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saxaafaddana wuu mahadcelinayaa, sababtoo ah waqti kasta iyada laftigeedu way nala joogtaa. Bulshadana waa ugu bishaaraynaynaa qofkii dembi gala inaanan dayn doonin, dabageli doono, soo qaban doono, bulshadan kaba shaqeyn doono. Arrintaasoo runta arrin fool xumo ahayd. Nimankaasoo aan muddo aan ku daba jiray intii dhigkiisku dhacay, booliskana aan maxaan ku rahda arrintiisa la wadnay inay maanta gacanta ku dhigaan taliyaha qaybta Xuseen iyo dhammaan ciidanka. Waa ugu mahadcelinaynaa kiiskaasna insha allahu soo loogu guuleystay. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaana insha allahu raalli ku nahay in maxkamad la mariyo kiiskaas, waajibkiisa la mariyo insha allahu. Dhalinyaradaas oo ah dhalinyarada ka soo jeeda qoyskan odayaasha u nahay, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Taliyaha qaybta Boosaasood juhdi badan buu geliyey ciidamadiisu, waana ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Alxamdulilah rabbi caalamiin, aad bay ugu mahadsan yihiin taliyaha qaybta, saraakiisha ciidamada, adyaadanka askarta, dhammaan intii ka qayb qaadatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Boqolkiiba boqol way mahadsan yihiin, shaqadooda way guteen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa ahaynaa gaarigii uu fiican yahay, wixii uu qabo iyo dib baanu ka eegi doonaa. Laakiin hadda aad iyo aad
in badan baan boqolkiiba boqol u mahadcelinayna way mahadsan yihiin ciidamada dhammaan guddaan iyo saraakiisha iyo qaybta gobolka bari iyo taliyaha qaybta intaba uga mahadcelinayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. ku soo dhowow macmiil naqshada cusub ee applicationka waafi oo lagu sameeyey dibahabeyn aad u ballaaran. haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horeyn soo fur applicationka waafi. kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bankiga, dooro load from. kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga, iyo faahfaahinta. sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bankiga, dooro withdraw. kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank akoon to akoon adigoo gujinaya sendi kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid, iyo faahfaahinta. ugu dambeynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga.